kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaad wararka waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinteena waan qodobadaad ku daawad doontaana waxa ugu dooroon maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta bilaawday dhageysiga ninkii xaaskiis ku gubay magaalada Muqdisho golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta ansixiyay heshiis ay wada gaareen Turkiga iyo Soomaaliya Soomaaliland oo sheegtay in ay ka go'an tahay in dhaqan gelisa heshiiska badda ee la gashay Itoobiya aqbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawad doontaan Mareykanka oo diiday in xabad joojin laga sameeyo Qasa qodobadaasi qodob kale aad ku daawad doontaan ku soo dhawaad warka kooban ee Hiraween hadii aan ku bilaawno maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah u gudagashay keeska eedaysan Siid Cali Macalin Daawud oo xaaskiis ku gubay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya maxkamadda ayaa goor dhow ka bilaawday xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ayaa si weyn oo loola socon doona warbaahinta maadaama uu yahay kiiska mid xasaasi ah dhageysiga dacwadan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay ehelada labada dhinac dadweyne qareena iyo xeer ilaalinta guud ee qaranka Siid Cali oo kasoo muuqday fadhiga maxkamadda loona aqriyay eedaha loo haysta ayaa sheegay in uu dood sharci ah ka qabo dacwada culus ee lagu soo eedeeyay intaasi kadib waxaa is hor istaag ku aadan kiiskaani dalbaday abuukaate Cali Xalane oo u doodaya eedeysanaha isagoo ka codsaday in kiiskaani dib loo dhigo waxaase ka diiday maxkamadda oo qaadatay dacwada maxkamadda oo ah in maanta loo gudagalo dooda ayaa waxaa sidoo kale loo gudagalay dooda ayaa sidoo kale waxaa loo gudagalay taasi oo u dhaxeysa qareenada iyo xeer ilaalinta oo goobta keenay marqaatiyal oo ay ka mid yihiin caruurta marxuumadda geeriyoota allaha u naxariistay ugu dambeyntii gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hasaal ah oo dooda soo xiray ayaa dacwada ka sheegay in la iskugu imaan doono fadhi kale wuxuuna faray xeer ilaalinta in ay soo dhameystiraan cadeymahooda si aanu u daahin kiiskan oo aad isha loogu wada hayo eedaysanahan oo baxsaday ayaa waxaa hore u soo wareejisay hay'adda NISA-kaasi oo iyadoo kasoo qabatay gobolada dhexe waxaana kadib loo gacangeliyay booliska si loo maxkamadeeyo arrintani ayaa kusoo aadaysa iyadoo maalmo ka hor ehelada marxuumadda oo la hadlay warbaahinta ay sheegeen in ay weli tirsanayaan cadaalad darro maadaama la taahiyay maxkamadeynta eedaysanaha iyadoo weli meydka marxuumadda uu ku jiro finjeer golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo shir degdeg ah yeeshay ayaa maanta ansixiyay heshiis ee dowladda Turkiga ay la gashay Soomaaliya golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta shir degdeg ah yeeshay ayaa ansixiyay heshiis ku saabsanaa difaaca iyo dhaqaalaha dalka dowladda Turkiga shirkan ayaa waxaa shir gudoomiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaana goobjooga inta badan gulihiisa wasiirada oo si buuxda u malmariyay heshiiskan oo sidii bishaan Soomaaliya uu soo saxiixay wasiirka difaaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ra'iisul wasaaraha oo kulankan aan caadiga ahayn ka hadlay ayaa tilmaamay in heshiiskan uu yahay mid masiir oo dhaxalgal u ah ummadda Soomaaliyeed wuxuuna sidoo kale faahfaahiyay ahmiyadda heshiiskan uu u leeyahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed heshiiskan ayaa muhiimadiisu waxay tahay ilaalinta xeebaha iyo difaaca dalka wuxuuna ku soo aadayaa heshiiskan oo muhiimadiisu ay tahay ilaalinta xeebaha iyo difaaca dalka wuxuuna ku soo aadayaa xilli ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay heshiiska badda ee Soomaaliland iyo Itoobiya wada galeen sidee ogaadeen warbaahinada qaar madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa isla maanta kulanka labada aqal ee baarlamaanka ka faahfaahin doono heshiiskan dhinaca difaaca ee badda ee Soomaaliya ee la gashay dowladda Turkiga sida aan xogta ku helaynay heshiiska difaaca ee badda ee Soomaaliya ee Turkiga uu saxiixay dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu dhigayaa in ciidamo ilaala ah kana difaaci doono Itoobiya oo Turkigu u soo diri doono badda Soomaaliya waxayna xogta intaasi ku sii dareysaa in heshiiskan uu sii jiraayo oo ciidamada Turkiga ee badda Soomaaliya sii joogi doonaan muddo 10 sano ah bilowga bishii Febraayo ayuu wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya heshiiskan kula soo saxiixday dalka Turkiga dhigiisa xukuumadda Soomaaliland ayaa mar kale war cusub ka soo saartay heshiiska badda ee la gashay Itoobiya iyadoo xiisadda xoogan oo ka dhalatay heshiiskaasi ay ka taagan tahay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Ciise Kayd Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Addis Ababa oo ayaa ku dhawaaqay go'aan ugu sii daraya xiisadda badda ee Soomaaliya ee haatan taagan
كاد أيات المامين سومالان إيسب بوحدو هركلين إيسي هشيس كي لغا شيطو بي كاسو يولي دي دن تهي دولد فدرال كاي سوماليا سيدوك لوحو إن تاسي كودر إن هشيس كا سومالان يتو بي ويهمد برواقو هر سودي دونا لابد دينا عسلام مركان وفاقسن يهي حيرك عالمي جاعه وفدي أهان وحان شرحات كبحينينا عرقتيدا كو آدن إسفهن كاه إي سومالان يتوبية ودقلان كاسي أو أه ميد كليا وفاقسنين شروع دا عالميقا لكن ميد إسبدل توغون وهرسيد دونا سومالان يتوبية مرك إي نقطو لنعيادا لقالها غنعسيقا يا أمانك أيو يريه وسير عيسا كايدا وحوكالو إنتا سيكو داري إن قد دي أقون يهانا أه أو كاكوبان سيداد حبنود أيو حيل سارين عرمتاني إي نكاكو عنتا إني داقن جليان هشيسكا بدأي وده غالين حكومة ده إتوبي سومالي لان أيا هاتن غدو قرشي كو دونيسو إناس أفقاراتك إي لقارتي إتوبي كو بدلانيسي هشيس لابا قرشي هاسي ووغا مين يمدع وينا هاتن تلادها موسى بيحي عبدي وسيرك غاشان ديقو حكومة ده فدرالكا سومالي عبدقادر محمد نور جامع أيا هشيس هير ملتري أه لقالي ديقيسا يوغاندا وسيرك غاشان ديقا دالكا يوغاندا يوفد سرو وغامين ياها يا سفر الشقوكو يميد مغالا دا مقدشو يدو غرونك ديارة دا هادن عاد وكسو دوي وسيركو حيغانك وسارة دا غاشان ديقو حكومة دا فدرالكا سوماليا وفديقا وسيرك الدفاع دالكا يوغاندا يا سودوين تكيدي وحا لوغل بيا حارون تا وسارة دا غاشان ديقا سوماليا ايا هالكاسي وحو كلما لقاتي وسيرك غاشان ديقو حكومة دا فدرالكا سوماليا عبدقادر محمد نور جامع يا مدح كاله او كسوغنيد وسارة دا غاشان ديقا يوغو كاو دا هالي سيدي لو حوجي لها اسكاشيجي ودا شقين طلبادا الدل ادنك الدفاعه وقدن بان وسيرك غاشان ديقو حكومة دا فدرالكا سوماليا عبدقادر محمد نور جامع او ديقيس الدلك يوغان دا هيا كلا صحيح دي دميستركا يشيس كايس افقارت كا دنك الدفاع كسابسان كاسو اللبادة دولدود اي سيدي دي بشي اوغستة لبكو لبي إلاباتن اي كوك صحيح دين دلك يوغان دا انتا سوحي هايان اقبارات كو قدها بالميكان اقبارات كا عالم كا قدو كو قدور كرون اي ورقا كوبان اي هيراوين غلاها مانكي قرامدو مدوبا يا مركلة كدودة يا قرار كوسابسان حبت جوجين تبنادن مدى سلو جوجي دقالك كسو عدا قزيين لو كرديو كرقارك بنادن مي جوجين تبركعين تددك فلسطينيين تا اسا اهاتي قرار كاسي وحوهور استاق يا مريكان كيسوغو استعمالي عدك ديد مدى قيحان فاتو دنجيرها مريكان كو جوغا قرامدو مدوبا ايا شاقي ان آنان نبض وارتا كينينين ان لا دلبادو حبت جوجين تك دقاها او بلا شروض اه يدو آن هشيس لغا غارين ان حماس اي سي ديسو لهستياش غان تيدو كجورا مدوط الدبادية ايا مريكان كب مصر قدري اسرائيل وحي لهايان ودا هادلكو ادن ان لسي ديت امان محابيست لهستياشا اسلامر كان الله كي دقالكا دنجيرها مريكان كا ايا شاقين تلبداني اي تاسي بدل كيدا سي ديران ايسا دقالكو دحي لبدا دينا اسلامر كان ايسي ديران ايسا وقتيغا لسمين ايوه محابيست لسي دين ايه حالة دبنا ادنمي ايه كسيغيهين شعب كرير فلسطين دلك نايجيريا ياسو دياري قرار كان قبيادا هاي سوغو لو داقي شن ايه طبنك دل ايه حبناها كا قولها امان كي قرامي مدوبي مدوسة دحت الدبات كور اه وركي كومنا دمان تاو اربعات كلا سعتين ورباهين تهيراوين ايه انتا سيكونا وركان ورك عيقين تاكو كل مدون نصيدا سينا بتقليو اوغيسيس waxa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho gaar ahaan dadka daneenaya waxbarashada in la furay Asal Academic School oo ah akadeemiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo tayo sare leh koorsooyinkaasi waxay kala yihiin koow binary options oo ah koorso aad ku baran doontaan digital training gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options waa xirfad hadii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka waa xirfad shaqo abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqo la'aanta ee ku haysato labo maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorso tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo saddex luqadaha sida english ka sawaaxili iyo arabic ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan iyadoo si heer sare ah lagu bari doono afar barashada maamulka iyo maareynta waxbarashada koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo loo maareeyo isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada hadaba wixii faahfaahinintaasi dheer booqo xarunta Asal Academic School oo ku taala magaalada Muqdisho gaar ahaan suuq bacaad Ruxan Mall
ama kawac telefoonada iyo emailada shaashada ku qoran.